faahfaahino dheeraada ayaa waxaa kasoo baxaya qaraxyo is xixigay oo ka dhacay magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraana qaraxa ugu horreeya ayaa waxa uu ka dhacay aafaafka hore ee madaxtooyada magaalada beledweyne kaasi oo laga soo buuxiyey gaari saarifa waxyaabaha qarxa qaraxa labaad ayaa isna waxa uu ka dhacay meel aan sidaas ugu fogeyn guriga madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka hirshabeelo uu ka degan yahay magaalada beledweyne kaasi oo isna laga soo buuxiyey gaari xamuula waxyaabaha qarxa qaraxyadani ayaa waxa ay sababeen khasaaro dhimasho iyo dhaawac iyo mida hantiyadeed iyadoona mas-uuliyiin ka tirsan maamulka hirshabele iyo dad shacab ah ay ku geeriyoodeen qaraxaasi wararka ugu dambeeye ee kasoo baxaya qaraxyadaasi ayaa tilmaamaya in mas-uuliyiinta ay ku jiraan wasiiro iyo madax kale oo ka tirsan maamulka hirshabeelle dadka la xaqiijiyay inay geeriyoodeena ayaa waxaa kamid a guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasada gobolka hiiraan allah u naxariista abuukar maadey يا وزير كعافي ما تكهر شبه الذي ترسكري هو رأي مسؤولين كلا ترسن سن حل بانه ما قبل تكهر شبه لا سدوا كلا كعيات المعمى مسؤولين كتر سن قبل كي ما مل كهر شبه جنين الرسمي جاي كده داسي وحنا لسه شيء جاي ين قصارة فربضنا وكده الشيء كستلا مها أمان كي كقبل كايسن ولي وحورا كصو سارين داسي مرينا علي نور مارزا سي بي ا تي في مقدشو